duulimaadkan oo ah kii ugu horeeyay oo lagu soo qaaday 21 qoys oo ka mid ah qoysaskii maamulka Soomaaliland ka soo musaafuriyeen isla markaana dhawaanahan ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ayaa galinkii dambe maanta soo gaaray magaalada Baydhabo. Garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo waxaa qoysaskan ka soo sugootiyay mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland iyo guddigii dhawaan uu magacaabay Abdacasiid Xasan Maxamed Laftagareena. Qoysaskan oo isugu jiray caruur, haween iyo waayeel ayaa markii garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ka soo degeen, waxaa la dejiyay xarunta ADC halkaasoo loo diyaariyay. Joodariyal, biyo iyo agabyo kale ayaa xarunta la dejiyay loogu diyaariyay, waxaana ugu horeyn ka hadlay goobta qoysaskan lagu soo dhaweeyay xildhibaano iyo gaasimyaala. Wayna isku koynay madaxdaana ka sarreeyt wasiirada, ilwaanada iyo maamulka gobol iyo degmo dhammaan. Mar raayse reer koonfur galbeed wayna isku koynay soo dhaweyntii dadkii geeka kooyeen oo la xumaay dowlad goboleedka Soomaaliland la xumaayeen iyo mar ay hadhow waayeen dadkii walaalo aan ahay maamul goboleed hadhow waayeen eedanka mahadnagaana walaalkana diyaaradin koray hankaray in geesa dheeran waylana Abdulqaadir haaji geesa dheer way kala na walaalo eedan ma santa lan kasto aan dhaladi deegaankan koonfur galbeed way leen ku baahanyaa anay dadkaas dad guray taana geek waleena deertay 21 qoys oo tirahan aan dhakanta 78 qofood waleena mayla raay u jeedadan ka muhiimsan oo mayla raay soo unantan surugnahaytay dadkii jirhaan imaska haan lahan dhibaatay inuu hadhowayna isla mar ahaantiina adeeg helan deegaan helan waana markaasaytii wali dareere dadaal badan oo shal duun runtii dhinaga dawladda iyo dhinaga shacabka ba mayla raay ku dareeran sasoo kale wali sasoo kale hay'ado diyaaran yihiin insha Allah hadii Ilaahay ara dadku inyo mayla raay adeegi geysiyan Soomaaliweynay dadka araga haytan namnan shee walantare namba dulshee walantare umadun araga haytan geege iliyo kala haytan dadka inta wada surun dhan una elboorka isla surunayd madila hadijay wala isla aragaani umadna Muhammad ay ki xoogahay xooga ka daroy ki xoolaha ay xoola ka daroy duulimaadkan qoysaskan lagu soo qaaday waxaa ku deeqay Abdulqaadir Haaji Gees dheere oo degan Ingiriiska isla markaasna ah milkiilaha shirkadda Reden gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo gudoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha Koonfur Galbeed waxayna ka hadleen sida loo soo dhaweeyay qoysaskan waxaan u mahadcelinaa gudigii madaxweynaha uu sameeyay golaha wasiirada dhammaan mas'uuliyiinta gobol iyo degmo iyo wasiirada wasaaradaha iyo agaasimayaasha waxaan leeyahay salaamu calaykum waxa aan gudoonay tiradii ugu horeysay oo ahayd 85 qof oo soo direen gudigii gurmadka ee Gaalkacyo joogay golaha wasiirada ahaa 36 ka mid ah waxay ahaayeen caruur 49na waxay ahaayeen dadka waaweyn waxay tirada isku tahay 85 inta maanta aan qaabilnay waa dad aad iyo aad u dhibaataysan way kala maadin jeedeeyay Abdulqaadir Haaji Gees weyn oo shirkadda iska taala London oo 10 kun oo dollar ka deegay diyaaradda takbiir rasuul maxamed aan jeedeeyana maal jeey ilaahay barakaay wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Ilyas Cali Nuur iyo wasiirka caafimaadka oo ka mid ah gudigii madaxweynaha dhawaan magacaabay ayaa ku baaqay in la soo caawiyo qoysaskana lamba dareere dada leeydu dumuma ku band dadkan dada lahayn hanti kuma qon hantidii oo walka xisaabtama doon awlaadu ma qonna ilaahay in aruri langa siyeed unogii aadi oo kuma qon adanta ka jare marka arang eed murug an law wal taariikhda bani aadanka laga sheegay ma ee may kalado an mahadnagay mahad gaar in ka mahadnagay oo eed iyo eedanka mahadnagay walaalkana Abdulqaadir Haaji Gees dheere oo London ku nool kambaniga ama shirkadda Redline Arang isku leh lanka diyaaradanka horeeyta oo langna an kaalmaysane dhinac kaleena an fiirine dadkan geeka an ka deeqi usuu anti magashay la kana nago la amaaniya mudunyi sa dadka kaleena an ka deeydan oo walaalnyo shee ah lanka sabamay leeraayso oo geeka usuu an deerana mas dhibaatadan dhax surnayna un oo kala an hayna wali kaalanga usuu gujeysada korso usuu gujeysada ee madaxweynaha Soomaaliland waxa uu sheegayna 47 sano koor magaalada Baydhabo joogta adoo malxiisa wasiir warfaafinta dowladdaas malxiisa weed nin la dhaw Cabdullaahi Cali Koor Cabdullaahi Cali Koor nin la dhaw malxiis weed nabada ku joogta magaalada Baydhabo nabada ku baashaalays nabada ku seexanaysi si walaaltinimo lagu jeclaa si walaaltinimo lagu dhiggelinay si walaaltinimo wax kasta u baahanta lagu sameeynaa maanta waxay dhashay in
dadkii awaalkaas ku galeen shaqsiyan adiga madaxweynaha awaalka lagu galay in dadkii maanta aad soo raaftid oo koonfur galbeed ma joogi karo Soomaalina ha laga saara dhaadi taas nasiib darro waayo haddan koonfur galbeed awaalka kale idin gasho waxaa ka mid ah in abaartii dabadheer oo ogtihiin meesha keliya oo nin keenay aad soo degteen in lagu soo dhaweey koonfur galbeed aheyd dadkaas maanta hanti ay leeyihiin magaalada cijwaan koonfur galbeed ay ku nool yihiin mudan madaxweynaha Soomaaliland wax maanta aan kaa sugeyna ma ahayn reer Soomaaliland waxaan ka filinayna ma ahayn wax aad u xun waayo shukri ismaaciil axmed telefishinka caalamiga universal magaalada baydhabo